haddii ay jirto qof aad xiriir la leedahay ama xitaa in yar wax idin dhex mareen
way ishee kartaa shuruudu ku wad horta ani naag marad ani naag meel misla galo abdi kumta shuruud labaad wax waaye ani beenta waa nibaha tii been ahayd xagga iga dhigay tan saddexaad qiyaamada waa midda ugu daran ee bini aadanka la qiyaamo qof haddii la qiyaamo noloshiisa waxa waaye waxaa laga yaabaa halkaas qiyaamo la qiyaamo inay dad badan u aamini waayo ma fahanta soo macnaheeda ma aha qiyaamaha inaan ku leeyahay qiyaamadu way badan tahay qofka ma ahan kaliya inaan naag la wadid ma ahan inaa adigoo waxaa laga yaabaa adigoo jeclayn inaa tiraad maanta waa ku jeclay nin walbaaba wuxuu sameeyaa qofkii isaga oo jecelayn nimanka dhan waa ka sameeyey badanaa qofka igoo jeclayn before ayay ku leeyihin waa ku jecelnahay soo markay ku dhahaan waa ku jecelnahay ee jeclaatiid waxaa laga yaaba lagaaga buxo oo mid kale haddana kow ma fahantay soo aniga ma rabo in taas igu dhacdo naag ma rabi kow labo aniga qofka beenta badan waa nibcahay saddex waa nibcahay maxaa ku dhaha qiyaamada intaaba inaa iga ilaali karta haddaa iga ilaali kartid ani waxaan ku leeyahay yes haddaa iga ilaali karin oo intaa in kamida ay jirto waxaan ku leeyahay no mid kalena way jirtaa iga raalliqo shuruud ugu dambeysa wax waaye aniga waxaa bartaa waa ogtahay adina maadaama hadalkaagii hore uu ahaa inaad tahay nin mustaqbal iyo guur heer guur inaisla gaaro soo maahay horta guurka wax fiican waaye wax in lagu degdego fiican waaye ma aha wax laga daaho laakiin ani waxaan bartaa kow gabar wax baranaysaa ahay adigu hadda waxaa tiri maasha allah waa shaqaysataa haddaa shaqaysatidna yani waxaan rabaa ilaa inaad xoogaa isugto xataa hal sana allah ka dhigay aan waxbarashadeeda dhammaysto kadibna aan isguursanno inaan isku fahanno berina ma ahaan markaa isguursanno ani adiga inaa brobleem iyo buuq iyo furow iyo harako iyo wax laisku soo booda ma fiicno inaa si fiican isku sii dhex galnaa fiican soo maa haye maxaa ka leedaa markay horta nawaal ani waxaan ku leeyahay inta aa sheegtaba waxaa waaye waxa aan kula qabo waaye wax keligaa ma ahan anigaba ma jecli qiyaanada beenta iyo anuu ku jecleen oo kale inaan ku dhaho waa ku jeclahay adigana waxaan kaa rajaynaa horta ani waan ka soo baxaa wixii aa idhaahday ama wixii aa iga codsid waa ka soo baxaa adigana waxaan kaa rabaa sidoo kale inaad ka soo baxdid ballantaas inaad ka soo baxdid oo aadan been ii sheegin aadan iqiyaanin ama aadan adigoo ijecleen inaadan been ii sheegin oo aadan idhihin waa ku jeclahay ama wax noocaasa intaba ani waa ka soo baxaa xaggayga waa iska tiirin karaa adigana xaggaaga waxaa rajaynaa sidoo kale aniga horta adiga saa ii jeceshaa kuma dhihi kari waa ku jeclahay mana ogey intaa ijeceshay intaa qiyaas tahay laakiin run ahaantii ani xitaa maxaan ku dhahaa maalintii ay la hadlaysay waxoogaa waa kaa helay intaan beri ah kaa maqnaayna maskaxdayda iyo qalbigayga waxaad dareemayeen inay adiga xoogaa xaggaaga u badan yihiin weliba aan xoogaa yar ku jeclahay laakiin kuma dhihi kari adiga aan kula jecel ekahay ama kaa jecel badana ama kaa jecel yara adigu qalbigaaga ilaaha ogaa nafteeda ilaaha og samaa soo muhiimadda waxa waaye ani horta kuw waa kaa helay wiil degan oo fiicanoo maasha allah tahay talabaad xoogaa yar jecel yar aad dareemaya ani wax yar ma dareemayay horta maalintii aan ku arkay ilaa hadda adiga unbaa i hortaagan oo aan kaa fakiraayo ninkii cabdiyaa saacan intuu ku maqan yahay galab dheer oo imaan jiray gurigee oredi haddana 10 saaci baraale maru yaaye nigo gabadhii saaxiibteeda wixii ii sheegaysa le amunaal kuma maqayn waa waxa haddii lacala shanqar naag aan ka ag maqlo budkayga diyaar waayaan dhahoorle usii qaadaa halo haa cabdi intee joogtaa maxaa xilli foora imaa jirtay maxaa galabta usoo daaday cod naag maa maqlo waa waxba waxaan ku weydiiyey ii imoo meela ii kaxeleed kowdeh gabar saaxiibana gifti iisoo dhiibtaa rabaa inaan doonto wax kale oo noocaya
adii ma barto wa baxayna markaas darka giftiga ana xitaa ma ogiya alaaba ku soo dhibay gudada gabar saaxiibtay waaye soo raxso mid la baabuurti naaga ma ku agtag taagan boog wax leey maqmuqlo yahay ma suuqa dhaxmar weeyay tii suuq xeelo waay suuqa soo dhaxmar weeyay ay kan amu naag leey kuma qiyaa laakiin codnaag ma maqlinay bimbiniyan ilo i caafi atul al joog ka siinana xinaano hay abdi maxaa waay ayamaan waxaan ku dhahay warkaagnu isoo gagaar wayay maxaa kusoo gagaar wayay horta ii wad bal galabta bal markaas soo laabta leh ka wada hadlayna halaabal isoo diree ana adiga wadada intaas ka kor imaanay in kiro yahay maxaa kusoo gagaar wayay haddana sheekadaas aa bilowday miya maxaa waay anigu waxa wadada igu saaray dad igu saaray wadada yaa shalaadan shirar wad kor imaan shalaad ma bixinay hadda isku kor imaanin maxay ila hadlayso sultan kula hadlayo ah in karto dhawaal asaga ka dhigtabe okay aniga marka qof ii eega adduunyadan ku nool ma mase adiga qof kastaa wuxuu kula noqotaba nawaal nawaal fiiri ciyaar ma rabi hadd waxaas waa dhib ma laha haddii adiga aa tahayna waa soo baxe haddii qof kale uu yahayna way soo baxe abdi hadda inta u socota yaa kusoo yaa ninka kale ku rartaa inaa alaabta kasoo qaada fiiri waxa yar aan kuu sheega cabdi aniga muujeedaa aniga waxaa igu samaynaysa adiga oo lii soo sheegay inaad sala galabti gaarigaaga naag saareed ya yaa kusoo sheegay inaa gaariga naag saareed ya isma oge islaan laayaalyi gaariga naag saareed shale weliba aad ku saareed horaa layidhi bal naagtaa miyaa marka waa kusoo ila la niyo naagta ku imaada masaasa naagta inay imaatay oo kusoo aragtay yaa kuu sheegay gabadha ku imaada oo hadalka kuu sheegaysa ayadaaba shalay hal saaci salaamaysa oo maxay kuu salaamaysa oo halka saacada laftigaa salaamaaadi gabadhanaas taqaanan ma aqaan adaa ii keenay okay marka qofka ku salaamay salaamta waa ka qaada miya maantana hal saac maxaa samaynaa hadda qofkii salama u salaama laakiin ayada inaa daro waaya dee waxaas inuu isku keen dhufatay rataa dee waxaas ma fiicna dee walaah naagan ku imaanaadhowlmaajiroyaane ma dhagol wayba imaana inaa iskaga dhigay hadd sheekada haddii marayso inaa ani laigu kaadiree alaa kun xaal ani say kugu aaminaa ayada wacadda haddii ii wacno isu joogno wax kastaba qiila duyeelay wax kastaba adii leeg isla garleh ish mila gabadha shala ah baakinka isku salaana maa haddana idhahoosa naaga kugu arka dhagaaw halo هلا هلا سيتا حبيبتي يعني سيتا خير ابايا شلي ان عبدي انت كصارتي ان باكينج سي يلا جوغي باكينج كنت اجمع معاك كارو سامي هي مخلصة يبي من الله الو ها ابا يعني هذه شلي ماشي اسكو سلاني ما غاريكي قف صارنا قف وين هذا بنت محو شيغي ani adi meesha ba isku salaanay cabaar olmos nusaaca isla taagnayna aan ku dhahay xaafada aan ka dahaayo maxaa kaa qaldan adi fiiri maxaa ku daadna ahe ma ninkii garteen ugu dirtid maxaa beenta u sheegaysaa soo adiga ma dhahayna ha darteen fiiri idhegeyso maryam maryam idhegeyso ninkeyga ma ku arta naag mase ma ku arkin naagta xunta taleefka intay ugu jirta been alla naag alla naaga ani adi saa isku guursana ilaa hadda weligay xataa naag male istaagin adina mumin adnaa iskaykay dhiganayna iga leh waxmumin hawa weligay ma ugu aragta naag laakin waa kugu maqle waa maqashaya haddana waantana tii aa maqashaa basaan dhahosay maxaa igu maqle ayada laftikadi maxaa saa iskula taagnaaday dee ayada iga hadli weysa maxaa lahaa intay ka imaaday iyo intay usocotaa iyoaa nabadbal way nimo
ولال يوربي عقله مش درتي ولال محي كان ودني ان كامري وين هدنا كل دحيسا ما انا قرها اي فاهمين ان قولها معلو ودود مركي تاني عاود بس داي يعني مش انا بدنا حسن يقدر او قبل اورك الادنا قبا حمدي اه قبل سبانا قبا او ما شاء الله سو دواد قبل هوين دمين فورتال يا ود بوق من تكلم حا هوين وا خيل ساي ابو دي مره حاسه قبل دا مركي بوق لين وحيلا سكر ويسكا ويسكا ماي بوس حكم لين إن خوفك لي تاني مقبل اللي أقان أركي دور من هوسكو أركي قبل مستقرين ها قبل ماش خضار تبغى ناس بقارنا ما هوس أوكي أوكي ما كبا سود واس مرتيننا أنا ما يعني ما برو ما يلعب أنا عبد هالداني برشون أحسن هي برو إن شاء الله دي ملها إيه ومركلة دي ماني قبل إن إنا عاوية وما أدوا مستوى درس إنا واحد وياه دون قدرس لويه ما انا وصح وصح سود وهذا برشون احسن ها اوكي ابو برشون درس درس في عنا اسكو نقونا مرة سو بوكونا ساعدنا هيا ابو اسكو ماننا هاي مي مركا اسكو ماننا دمنا ان شاء الله هاي سود وهذا مركا هاي ابو ثانك يو هاي والله هوي لا اله الا الله انتو عادكي ورمحت مات
Yeah.
cunug adduunka cunug yara la arki jira oo matuuqa ah dhahe ma nin weyn oo socdo oo dad qaafiraad garkiisa xataa madaxiisa mucjiso waaye ilaaha keena mucjiso ma taqaan subxaan mucjisaad ilaaha keena cunug gacmo go'aan cunug xalaal jira cunug weyn oo socdo dhahe fiir walaalo ana culays ihaayo dhibaato insataa ilaahay ay sii laakiin ilaahay ma jecel aan waashaa ma nin weyn oo iska soo waal waashaa marka ilma maaha kan ada horta waxaa kala garanaya inaa horta maskaxda caadi tahay inaa fiyooda in lagu soo baaro lafta kaar cunuga miskiinka caanaha ka cad aan saas la cunuga cunuga ala ilaahay oo ku baryaa ninkaan le abo ani adig ma ku kureebo mar dambo bismillaah ani adig cunugay ana haysanay لا إله إلا الله محمد رسول الله تم محاوي عالم كل وصوب عندي قوي هذيك هذيك لقت أنا صار هاي جلو ملنا سامح علوق عنها ضفة يا صوين ثالة ومش كجلو رفع عن هست إلهي أكبر يا رفض كان محاوي الباب كان سوق قراءة أنا يا الله والسوق بالعالم ما تم مدل دلعي دت كدير سكان مخلاق ملنا قيلة ذا إلهي أكبر يا أم صوي شبل أنا دلما إلهي سي شبل هاي صباح
تتكلم على تعود ديارنا الحين مرتين رجل مرتين نجوبتين. أبو عمي يسيفيني حاسدين الآية بس إنه إلى بعحتها. أنا قول قاعد يجوا قاعد لكين صباح. بسم الله قايلة هرتنا وطن. أنا مصوي أنا ترتيب ترتيب أنا أبوها يسيف. هاي بغيي. مرحبا انا بن جاي انا بلا ملوك صوتك هيا بقى يلا احنا بن جاي كيما هو الكا تيرا سانا اسمك ايه يا أنا حتى ودي أنا ودي حتى وحن مشي أمنا على المدير أخو المارك أمشي هين ما شاء الله أبا هم كشيطان هم يشاك بيرون